wada hadal aan najixin ayaa dhex maray guddidii ay u magacaabeen golaha wakiilada ee Soomaaliland xaaladda magaalada Laascaanood iyo waxgaradka gobolka Sool. Dadaal badan oo ay sameeyeen xubnaha kani kadib waxa ka dhex qarxay khilaaf gacan ka hadal gaaray sida ay ila wareediyo xuquuqaali noo xaqiijiyeen. Warbixinteenna waxa aynu ku falanqeynaynaa meesha uu qotada ku hayo ismaandhaafkoodu iyo wada hadalka dhex maray garaadada magaalada Laascaanood. قدوميها كميل جارك ايه قراها وكيلة كمورية دا سومالي لان مستر سعيد ميري جيري ايا وحا او مقعابي دوين قدي كغيب غادة تدح دي هادين تا ايو اسكسو دوين تا حالة دا كالو سنايد مقالة دا اللاسعان وضي حارون تا قبل كسول وحانا قدي دا تنشق دي دو احايد قراها وكيلة دو دوركي وكولها حالة دا هدلك كتاقاني نقاطو ايو اسكسو دوين تا مدح نغاميد كباري كسول ايو حكومة دا سومالي لان او مدوين كيو قدن بيسي ادو كلفوغا guddidatan ayaa ila wareediyadu waxa ay noo xaqiijiyeen inay si dhexmareen Xildhibaan Cabdirisaaq Khaliif oo ah gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ayna u suurto gashay inay la hadlaan garaadada amdooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Falaqayn dheer oo ay ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaanood sida xal looga gaari karo kadib waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen inay xukuumadda Soomaaliland iyo iyaga dhexdhexaadintooda iyo wada hadalkooda ku jirto dawladda Itoobiya boos kalena aan waqtigan ka bannaanayn. Xildhibaanadan ka tirsanaa golaha wakiilada oo kulamo kala duwan la qaatay xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxa ay si weyn ugu kala duwanaadeen. La kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay xubnaha qaarkood soo jeediyeen guddidan ka tirsan. hase yeeshee xildhibaanada oo u badnaa xusbiga mucaaradka ah ee wadaniga ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay waxana ay sheegeen in aan madaxweynaha lala kulmayn. xildhibaanadii muxaafidka ka tirsanaa ee ku jiray guddidan golaha wakiiladu ay u magacaabeen xaaladda magaalada Laascaanood ayaa mucaaradad ka dhex arkay halka. waana sababta uu salka ku hayo khilaafkooda oo ila wareediyadu ay intaasi ku darayaan inuu gacan ka hadal gaadhay. guddidan oo ku kala aragti duwan siday waajibkooda uga soo bixi lahaayeen garaadada magaalada Laascaanoodna ay soo gebagabeeyeen shaqadoodii ayaa khilaafkani waxa uu u muuqdaa mid ragaadin doono oo aanay horumar ka samayn doonin maadaama ay golaha wakiilada u qaabilsanaayeen. xiisadda cirka isku shareertay ee ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.